waxaan leeyahay ganacsatada gobolka bari oo lacagta gumaarka ku haysta oo bogcadahoodii bushashka $200 ee bushashka ka qaata jaabir ha ku daydeen oo ha dhisteen. Tusaale yar baan siinaya, waxaa igu mana qarsoona, umana arko inaan qof ku gelda'ayo wadada Huruusa martaa, nin baa wuxuu ku leeyahay 6 bogcadood. Waan weydiiyey, waa reer Boosood, hanti aad fara badan haysta. Waxaan ku yirinayo maxaa bilicda iyo quruxda iyo uga qayb qaadan weydayo. Wadanku hoteelo u baahan yahay, supermarketyo furan buu u baahan yahay, ganacsigii xagga downtownka jaam buu noqday in la qaado oo marka wadooyinka furan iyo wadada ugu sareysa inay noqonayso waa wadadii Madaarka. Maya guddoomiye buu yiri sidaanay ku fiican tahay. See ugu fiican tahay? Waxay ugu fiican tahay in gabar bush qaad ku galata uu ka qaato $40, $20, ninkaasi lacagta uu haysto sidaan malaynayo Soomaali haystaa ma jiro. Marka waxay ahayd inaanu awood yeelanno anagu, aniga iyo Cabdisalaan iyo ku-xigeenkaygiiyo oo bushashka ka qaadno, waana ka qaadaynaa hadda. Hadday bannaan noqoto dee waa dhisayaa, laakiin intuu $200 bishii mobilkiisa uga dhisoo dhacayso $1,000 muxuu ahayde ma shaqayso. Aniga wuu iqabsaday, wuxuu yidhi adigu bogcadaha ku leedahay, anigu kuway waxbay soo saareen baa. Aniga gabadhii standard 5 ka ahayd, maanta masterate bay sidataa, waa Cusmaan Kalluun, bogcadda kalluunka lagu gado, kirana kama qaato, laakiin production baan keenay. Gabadhii wasaaradda arrimaha muxuu ahay, wasaaradda amnigay ka shaqaysaa, Uganda ay ka soo baxday, waxbay ka soo baxday. Maalinta Cusmaan Kalluun yar iyo muxuu ahayd xoogaa doolshaaba meesha ku iibinayay, hadda meel quruux loo ka dhisay, dee anigu production baan soo saaray, kan ku xigaana oo bahalkiina waxba kama qaato. Laakiin demaanta jaaris baa jira, la dhisi karo. Marka ganacsatada reer bariga, qolada naga shaqaysato oo gooladooda dhisto maaha la hadli maayo. Kuwa reer bariga ee lacagta guntiga ku hayo, kuwa gobolada kale dhisa, waxaa laga rabaa inay magaalada bilicdeedii ay dhisaan. Mulkiilaha wakiilkiisa daayir ayaan leh, Najax, shirkadda ugu hantida badan bay ku jirtaa oo reer bariga ugu hantida badan ay leeyihiin. Nairobi ka wada dhisteen, waa in Cabdullahi Saalax Deeriyo. Dee ma shaqaynayso? Lacagta Nairobi ha soo qaadeen, halkaasay ku noolaan, telefoon bay kuusoo, amniga maxaa ku dhacay buu leeyahay. Dee amniga maana aqan maxaa ku dhacay. Uhuru ha weydiiyey. Sidaa ay tahay baarshali shirkadda sharaa'iga halka joogo oo ganacsatada iyada, kuwa waxay rabaan mashruuc $20 million oo dollar inaanu gelino, ma gelinayno. Haddeeyan maxaa dadka wax ku soo celin oo ganacsigii wax ka qaadan oo bilicdii magaalada wax ka qaadan cidina ma siinayso. Wuxuu dhan waa ku ciyaaraynaa, sheerarkaanu ka furaynaa, waa macaawino. Haddaba caawin maqlaysa, caalamka dhan halayga maqlo. Waxa weeye magaalada waxaa la rabaa magaalada magaalooyinka inay la tartanto. Garow waan tegey, waxaan nabcaystay erayga Boosaaso. Qofal gudoomiye Boos ka waran bay leeyihin, waa beriya xoogaa mowtahay, cunsi noqdeen, boog bay ugu noqotay, waaba ka soo cararo. Haddo aan wax hagaajinay oo ay amniga fiican yahana, dee lain kale baa soo baxay. Waxaan lahaa Boosaaso masaajidka muxuu ahayday bay ku badbaadisaa, laakiin kuma badbaadin. Garow waxay ku badbaaday masjid baa muxuu ahayd Sheekh Cabdulqaadir lagu dilay, mujrimku ay soo qabteen. Boosana waxa ahay masjidkii Suldaanka lagu dilay, inaan mujrimka soo qabanno, Boosaaso ay badbaado oo inta ku jirtaana ayna ka cararto, oo aynu nabadahaanu sida Garowe. Magaaladan waxaa ka maqan lahaa sheekh cid leh baan la aqoon. Dardaan weydiinayaa magaalada leh, Madhada leh, Maduqa leh, ma Cabdullaahi Siciid daara waaweyn iyo kulabaa leh, yaa leh, nobori lama yaqaan. Maalinta garoonka waxaan ihi qori lala geli maayo, maxaa dhacay, anaa leh baan meesha. Garoonka Boosood Garowe lahaanshaha ka muuqata, kana waa in lahaansho ka muuqata, waa in cid tiraahdaa waxaa lama samayn karo, anaa iri. Waxaan rabnaa inaan laytin garoonka gaarsiino, farole isagu muxuu ahayday khayr Allah siiyo. Waxa weeye kiiskiisi u sitaa, baalkiisi u sitaa, waa ka shaqeeyey dadkii, muxuu ahayday ninka shaqaalaha reer Garowe jooga, lacag baa laga qaadaa, meherada lacag baa laga qaadaa, guriga lacag baa laga qaadaa. Waa inay jirtaa tan, si sahala baanu u samayn karaa. Anigu waxaan xukumaa askar iyo arday, iskuulladan tegaya arday walba $1 keen baan leeyahay. Laytankii magaalada garoonka in diyaarad ku soo degto,
bil baan ka shaqayn karaa, guri kastaba $1 keen baan oon karaa. Waa in lahaansho jirtaa oo garow lagu daydaa, garow khayr Allah siiyo, horumar baa ka socda, Ilaahay ha u siyaadiyo. Lahaanshaha jirtaa, bilici baa jirtaa, wadada maxaa dhagaxa laga qaaday daasada, kan waxa weeye maxaa iga galay waa la odhanaya. Maxaa iga galay anagana maxaa naga galay marka. Tii intaanu qaban karo waa qabannay, intii aanan qaban karin ma bahalkeyn karo.